han odanta iyo maslaxaada umada eegaya cidii aan arko inay munaasib ku tahay farta waan u taagayaayo waajibaadka gudashadiisa ka mid tahay hal sano wixii feer ahaa iyo wixii buuq ahaa inaan waayo aragnimadeeda kaga baxnaa loo baahan yahay waxaan furmay kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada golahani muddo sanad uu shaqaynayay sanadkii labaad baa durba la galay waqtigu ordaya mas-uuliyadii xil weyn baa golaha wakiilada saaran wax badan oo dayacmay oo sanadkii tagay aan ka barannay inaan sixitaankiisa hadda ka bilowno ayaa muhiim ah waxaa muuqata inay xildhibaanadu isbarteen waxaa muuqata inay isweydiiyaan waxyaabaha danta bulshada ku jirto inay ka wada shaqeeyaan saaka golaha waxaa la ansixiyey ajandihii kalfadhigan waxaa ku jiray xeerar muhiima xeerarka ku jira waxaa ka mid a xeerka caasimadda inkasta oo aanu ajandaha ka dhex muuqan xaaladaha dadku tabayaan sida xeerarka 91 iyo 14 oo xeerarka doorashooyinka ah oo u baahan wax ka beddel iyo kaabis muhiimna tahay haddana goluhu wuxuu isla qirsan yahay inuu mooshin ku yimaado xeerarka lagu kala aragtida duwan yahay ama doorashooyinkuna waxay u baahan yihiin in si maslaxad oo si danguuda loo eego waayo mar kasta oo golahani kala qaybsamo wuxuu bulshada qaybaheeda kala duwan ku keenaya kala qaybsanaan walaalaha xildhibaanada ah ee mas-uuliyiinta ah ee mudanayaasha ah waxaan leeyahay maadaama ay mas-uuliyad wadareed naga dhexayso waxaa muhiima in wadajirka aynu ka shaqayno oo aynu ka shaqayno midnimada ummadda oo aynu ka shaqayno waxaa u dantaa hal sano wixii feer ahaa iyo wixii buuq ahaa inaan waayo aragnimadeeda kaga baxnaa loo baahan yahay halkan waxaan aaminsanahay inaan feer lagu kala awood badnayn yahay far lagu kala awood badan yahay intaa markaan ka imaado muddooyinkii ugu dambeeyey aanu qurbahan ku maqnaa gaar ahaan dalka ingiriiska waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer somalilan ee ku dhaqan dalka ingiriiska gaar ahaan magaalooyinka london cardiff birmingham bristol iyo sheffield iyo meelihii kale aan tegay runtii dalka ingiriiska waxaa jooga dad reer somalilan ah oo aan odhan karo waa dad goba oo xariira marka aan ka qiyaas qaato siday ii soo dhoweeyeen iina soo sagootiyeen way jiraan oo kolba dadkaasi muddo badan bay ku noolaayeen dalka ingiriiska saddex xun bay u kala baxaan dad tegay dagaaladii labaad adduunyada oo siimaaniska lagu yeedho iyo dad 91-kii wixii ka dambeeyey tegey iyo jiilka imika nool saddexdaa jiilba door iyo kaalin muuqatay dalkan dhiskiisa ka soo qaateen jiilkii ugu horreeyay wuxuu ka qayb qaatay halgankii dalkan jiilka labaad dib u dhiskii iyo dhaqaalayntii ayuu ka soo qayb qaatay waxay farax gelinaysaa jiilka waqtiga nool ee 2000-kii wixii ka dambeeyey ee dalka ingiriiska ku dhashay waa cidda keliyaata ee qadiyadda somalilan sida ugu weyn u iibisa inan kastoo halkaa ku dhashay gacantiisa waxa ku xidhan calanka somalilan cid kastoo wuxuu dhiir la leeyahay in qadiyadda somalilan uu gaadhsiiya sidaa ogtihiinna qurbaha dadka inaga jooga waxaynu uga baahannahay xirfad waxaynu uga baahannahay maalgashi waxaynu uga baahannahay waayo aragnimo runtii way muuqataa in dowrka hay-adda qurbajoog aanay sidii la rabay weli u shaqayn laakiin waxaa jooga dad dadkooga jecel dad midnimada jecel dad wadajirka jecel dad waxaynsooshaha jecel anuu intii aan arkay waxaan u tegay awooddihiin oo wax ka qaban karta qadiyadda oo wax ka qaban karta calankan gaadhsiintiisa iyo ictiraafkiisa marka waxaan leeyahay keliyaatay maydaan soo dhoweyna waa imaamuusteen way sharafteen fursad bay ii tahay inaan ka faa'iidaysto oon dadkii kala duwanaa u mahad celiyo waayo intii aan dalka ingiriiska joogay gobol kastoo reer somalilana dadkiisu si gaara ii soo dhoweeyeen waxay igala hadleen midnimada waxay igala hadleen golahan waxa weyn ay ka filayaan fariintaana kolley golaha wakiilada waan gaadhsiin doonaa idinna waad mahadsantihiin
qurbajooguna waxa weeyaan dad aan tabanno aqoontooda, dad aan tabanno kartidooda, dad wax badan oo inaga qabi ah oo dhinaca shuruucda iyo ku dayashada ay ka mid yihiin aan tabanno weeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Fariintaa kooban baan doonayay inaan dadka la wadaago oo u mahadceliyo, waayo si weyn ayay ii soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantiin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.